kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan muuqayagii codkaygubay idiga soo gaadhayo waa barnaamijkii hal abuurka hirgalay oo saacadahan oo kale aad ka daawataan shaashada Star TV kulli wada aragteen ficil rag iyo maxaada faan haween ruwaayadii halkaan kaga soo noqono weli barnaamijkii baynu ku dhex jirnaa sahayda geedka waa maaso amba tix gabayo abwaan guray inoo tiriyey haddana aynu dhageysan doono isagoo mar labaad inoogu celinaya kulley sahayda geedku waxaa rajaynayaa inay ka hadli doonto geedahan la dabar jaray iyo maxaa la yidhaahdaa faa'iidada inoo lahaayeen sidaad sheegtay wey xamday horta waa sahayda geedaha waxa weeye sahayda geeduhu dee imika waad aragto abaarihii waaba isku dhadhawaadeen soo maaha abaartii dhawaada waxa imikana abaar baa laga qeynlayaa u gurmaday u gurmadayda faraha badan leh abaarta intaynu isku keennay baa badanba abaarta ama dembigeenaa keenay innaga inaga dhex dhacay ama qabyaalada ku yimaado ama dulmi inaga dhex yimaha ku yimaado ama dhirtii oynu xasuuqnay beri waxaa jirtay barnaamij la yidhaha dayixi sareedada ayaan etoobiya u qaadnay khadra daahir cabdiqays iyo baan ahayn barnaamijka anigaa sameeyey waxaa loohan jiray dayixi sareedada etoobiyaan u qaadnay beriga waxay nagu yidhaahdeen inta anaan ka soo bixin intaydaan bixin kaalay oo buurta kaaraa mar dhacala qof iyo geed uga beera qurbajoog gobolku yimaada etoobiya nin aan geed beerinay ma noqdaba innagana waxaad moodaa calaa qof iyo geed inaynu jarraba dee waddankeena dee markaa markaynu dhirtan jarno waxa weeye cimilada way ka qayb qaadanaysaa dhirtii sankeena neefsanay caafimaad ahaan hawada acgan macaan waxaa ku siinaysaa dhirtan haddii dhulku saxaraa noqdo markaa nuugistii iyo dee qaabkii ilaahay ugu tala galay ayaanu dee naafaynaynaa innagu markaa sahaydii geedaha meesha ka baxayaan markaa tixdan waxaa la yidhaha sahayda geedaha waxa inala hadlay dhulkii baa inala hadlay abaartani waxa weeye boorkan ad arkaysaa waa dhulkiiyo innaga inala hadlaya oo su-aalayna weydiiyey markaa innaguna aynaan jawaabtii weli fahamsanayn markaa waxa odhanaya tixdaasi dedio sabanku wuu kula hadlay waa sidee maqalku sawirada degaanku dhigay waa sidee aragu su-aalaha dhirtu kuu sudhay waa sidee fahamku adna gudinta soofaysatay waa sidee taladu in dhirtani sareediya nimciyo sooriye iyo deeqtay ma kaskeennan baa seegan oo sababta keenaya ma dhibtaan si loo wada arkayn saac kastaba joogta mise subax qulaataa qarniga siisateen hadhaya ilaahay arliga seeray ee qoloba meel siiyey saxaraha kuwa uu furee tacabka soo saaray ayaa geed sogsoga baahidiisa ah ka garan laaye wuxuu jayna buurta u sarcaday waasaduu helaye umad yahay jirdaha seexisay xididada u saartay ee sowgu damashuu lahaa sidan u moofaysay inta baadku suuq ku yaheed siirka gadanayso ee sarab qoyaan iyo mid shidan kala sancaynayso ee degaanka soo dabar jaraysa iladda u joogto miyay caydhi kaa suulaysaa waabad sidataay waxaan sokeeyow laga maarmi karin sahayda geedaay saldhig weeye nooluhu dagu ubadka seexshaaye sakhi weeye gaarsii la yidhi saaxiib kula noole soomalahaad abaareed dadkoy sidata jaahweyntu ruux surmiyey salkiisuu biyaha dhacar ka siiyaay sabarkuna wuxuu dhuunyadaa midhahay saaraane wuxuu sifo nabadgelyaad kaaga yahay boqol siyaaboode satarleydka meeraha kore sahanka weyn qaaday inkastuu dhul siman soo arkuu soo xidiga taabtay inaan la-aantood suuraba ahayn noloshu soo sheegi macnaweyn sata raggii meerayaasha tegey ee maaris tegey waxaa lagu leeyay halkaa waxay noloshu uga suurto geli weyday waa geed la-aan oo dhir baanay lahayn dee meerayaasha kale lasoo helay marka inaan la-aantood suuraba ahayn nolosha soo sheegi sambabada hawada jiidayay iyo subagga naacowda in sankeenna neefsaday dhirtani saxa kub ku halmayso samad iyo daruurtana inay madarka soo nuugto marna arag suguu saaran yahay seeca iyo dooga marna sara bogsiiyaha dawada laga samaynaayo oo cudur wixii saari laa saatir kuu geliyey seenisyahanka jiitaa cilmiga laga su-aalaay sekentarina waa lagu bartaa saraca geedaay in sideenna ay noolotay sad iyo deeq buuxdo in subxaanow ay leedahay wada sujuudayso ma innagaan satriga taa ku hayn oon la socon geedka mise sabadana inaan lahayn ololku saameeyey marka ay umaday siibatay siirooyada dhaafto sinjigiyo abkeeday nacdaa soo jireenka ah dhaqan kalena saar buu qabto way u seelashaaye saawiyaddii dareenkiiyo haddii aan nabdigu seexan sallid kuma ahaaneen dhulkaa saami u lahayde inta aydun kala seerataan lama sukuumeene subax noolba waxaad beeran lahayd geeda soo baxa eh kaska waxaad u sidataa ma aha sooryadoo qura eh waa fikir saliimiya inuu talasan keenaaye waa saxal gunnimadu iyo dadkii sixi lahaa meeyey hiddaheenna suubanay dhirtuu ka sancanaa meeday xidhkii siigu joogiyo ugaar soo caani himayday kayntii sayn la ariyo dugaag soo fadhiyey meeday
shimbiri hayni sawtki yala haasinad kala nooca ee seer ma weydiye markuu sagal guyaad hooro ku samcu raaxaysan jiray samow dhawaaqooda safaf haadi ma wali lahayn kaana suudalay gorgorradi samaawaad u kacay soomaamay noqone quraanjaduna safar bay rabtaa weysay sidataay waxa sababay geediga nafl hoosow inaga maaha suudan jidibka loo sii sitiye sanadaha xira halkii soof irmaan daaqayay seeri xiradeeda sangabaydu weyn tii rakuub saqadhi gaadiida in jabadkii sooyaalka tahay iyo suudii maarka miyaasayn caduhu kaaga warin sadarka taariikhda miyaanay siriya aad ku waramin siigaduna maanta cimiladan iswada seegtay meel saldhigu weyday miyaydan siduu yahay arkayn saaka jawigeenu miyayna bariya saadamana saadin karahaynin mise doqono way suxsantay waynu soconaa tixdaasina waa taa een calaashan inagu waxba ogeyn baynu iska soconaa way suxsantay miyayna soconaa uu yahay arkayn saaka jawigeenu de miyayna bariya saadamana saadin karahaynin mise doqono way suxsantay waynu soconaa iyadoo waxaas rawaxayaan ayuu baynu dhex qaadaynaa oo bilaa wax ka qabasho bilaa faham waxa la yiri in dhowluhu qofka indhahalay ilaa nabarku bar ku dhacoon buu dareemaa haa marka ma gigtu meel ku war helaynaa inagu dee een waxa rajaynaynaa inuu wax ku fahanno een waana iyo waxtarna inoogu filaato shay kastoon inagu sabab een maxaa la yiri in dabku een shiday maxaa la yiraahdaa een qofka dambiilida muumin baa ku gubanaya haa muumin baa ku gubtaa marka inagu waxaan magaalada ka dhex sameynno bay dadkeeni miyiga joogaynaa ku rafaadsan yihiin een waxa jirtay maansada qaadka een maxaa la yiraahdaa waxa heesasilad garnaqsi adigaana bilaabay dad fara badan in dhimatay lahawna xarista iyo weliba in nooliba silsilada way soo dhex gashay een marka aad bilaabaysay ma islahayd silsiladu heerkaasay gaadhi doontaa saameyn badan bay yeelan doontaa mise intan adiga hareerahaaga unbaad ka tirseebwaan horta tixdu anigii naftayday ka bilaabantay marka markii dambana anigii naftayda marka ka bilaabantay de heer qaran bay la gashay dhibtuna waa afar waa dhib qof dhib qoys dhib qabiil iyo dhib qaran bay kala tahay dhibtu markay dhib qof tahay waxbuu xaday hebel waxbuu sameeyey dajeelkaa lagu xidhaa dhib qoys markay tahay waalid baa ka mas-uulaho de lagala xaaraa dhib qabiil markay noqoto sulaadiin iyo cuqaal baa iyo ergaa loo diraa mushkiladuhu waxay ugu daran yihiin markay dhib qaran yihiin ee ay dhib qaranka oo dhan wada saamaysay tahay waxa weeye waxay u baahan tahay daraasad badan waxqabad badan ayay u baahan tahay qofkaasi jaadka ma cunaa mise ma cuno ma taagna in ma taagno waxa weeye waa dhib hab qaran waxay u baahan tahay si inta dadka oo dhan inta laga wada shiro hab qaran looga fikraabay u baahan tahay markaa tixdan markaan damcay inaan ka gabiyo ama aan dee tixdan mariyo in waxaan dee gabayo hore qaadka laga tiriyey baa deegi horreeyey marka rag badan oo marka habkoodii hab ka duwan ayaan la maray marka anigii qaadkii baa garraqsanay jaadkii baa goor dambeygay dabadiima habeennimaa aanoo sii seexanayo sida dubaabka iga dabayimi war kacbi ugu yidhi aniguna garbaan ku leeyahay anna waan soo fadhiistay waan garnaqsan gartiisuu dhiibtay ana taysaan dhiibtay taydaan dhiibtay aakhirkii markaanu gabagabaynay garyaqaan inoo gaahay marayso ayaa dhallinyartan iyo raggan abwaanadanu saaxiibkan ahaa igala qayb galay 12 abwaana oo qaar dhintay qaar nool qaar dibadda jira iyo qaar dalka jooga bay ka mid yihiin ayaa nimbasi bay ula muuqatay nin wuxuu yidhi qaadkaa gar leh waa runtiiyo sidaa uu sheegayo qaadkaa leh ninna wuxuu yidhi war malahe innagaa kalaho wax ka qaban kara marka waa lagu kala jabay allah iraxmey waxaan xasuustaa ilaahay samariye iimaan ahaynaga sii isagana jannadii ha ka waraabiyey wardi kaysa cali waxa weeye erayo waxaan xasuustaa tixdaa qaad ku jira wuxuu yidhi adigiyo garaabadu wuxuu yidhi weliyow nin gudayiyo gaadaha shabeelkiiyo maska ganaya waabay iyo geedkan jaadka ah gacalalama yeesho garab looma noqon karo waxaan uga gol leeyahay adigiyo garaabadu haddaad guusha qaadaan gaal shiri anaa tegi buri gaal shiri buu ku dhintay bal carabka wanaagsan qofku hadduu maaratay dee waxaa laga yaabaa eray aad tidhi inuu marka dambe tifaafulbiyo hadduu doono marka waxaan xasuustaa markii la yiraa bartaas ugu dhintay iyo ereygaasaan soo xasuustaa ilaahay baa dedeliyo ilaahay ha naxariisto erey gafa laakiin markasta samada furan ha adiguna maasadii halkii kula martay adigii nafti dhowr erey naga maqashay asad baan sameeyey qaadka aan ka qoray waxaa ka mid ahaa qaadku wuxuu leeyahay horta waxaa la yidhi in barta qaadku ka baxo afar waad la tagtaa laakiin kalama timaadid gugaago fuyow garaadkaaga fuyow gowskaaga fuyow iyo gudahaaga fuyow baa la yidhi sababtuna waa balowdaha iyo muqadaraadka kala gedgedisan ee dhulku ka baxo maguuraanka ku ah qaadku wuxuu leeyahay hurdo ay hama malooli hadal munaafaq
hindisani waalan hamuun qorqoday hiirtaaya madluun hamaasi aruuriyad iyo hayla cayreed wuxuu leeyahay hurdo ayo hadii jir ayga iyo yeyga wax lagu tumaa makhluuqa ilya dhigna ka saxday ilya dhigna uu soo jeedaan baa la yiraahdaa ama maalin loo dhana meelaha baabuurta hoosteed iyo magartay bay noo dhana waciyaan marka qofka helay marqaanka habeen oo dhintay uu siraadin hama maloolib uu leeyahay hadii jir qof u deem meherada marka adeegto qofku gabadha aanu qabin muddo daba fadhiya heblaay shaah keen biya keen maxay kanada oorsh ma garatay waa ama maloolib hadal munaafiq buu leeyahay majlisyadeena marka lagu kaftamayo waxaanu kaga hadalnaa ama waa siyaasad ama waa qabyaalad wuxuu leeyahay hindisana waalolo markaad marqaansan tahay qaalaanka aad isku qoreysaa hadda aniga kun ka dollar igu qarbaad oonaysa hadda maba haysidba qaadka soo ama hadii maanta hadda doonto laakiin marqaanka ka oranay waad bixi bari toola soo doona aniga kun ka araa bixinaya doonaysa marka waa hindisana waalan wuxuu leeyahay hamuun qorqodo marka imika subaxdii imika tusaale ninkastoo qaylama tii subaxnimadkii lacag loo dhiibo sheyga ugu horreeya uu xasuusanaya waa jaadkii oo kula isagoon qadada xusuun buu qaadka xusuusanaya marka waa hamuun qorqoday wuxuu leeyahay hiirtaaya madluuna qofku markuu si dhabaysu xisaabiyo deyntiisa dhibaatooyinkiisa maqaad xisaabiso niga bahalkaasaad iska deemgeedaybaad odhan xisaabo hiirtaaya madluun buu leeyahay wuxuu leeyahay hayla cayreedo intaad daacadda u tahay lagama yaabo intaad bacadlaha gasho inaad shay labaatan dollar iibsato laakiin waxaa laga yaabaa mida dee qaadkiina ka dhayar dhex habaysay ma garanaysa aad iibsato de haa marka hayla cayreed buu leeyahy shaar xitaa caaqiibalo suur qurux badan halkaad ka iibsan lahayd waxa laga yaaba inaad hudheerka de kala baxdo marka waa dee hayla cayreed taasina wuxuu leeyahay hamaasi aruuriyadu dee haddii jir qof murka habeenkii soo jeedo dee waa dabcan wax saddex wuxuu ka matalaa baa la yidhah umusha ama qofka waarka jiifa tiirsimada faraha badan lee lix ilaa lixda ah wahsiga iyo qabqabow jeclaanta sharaab u keena umusha biyo u keena umusha caana u keena noocaasoo kalaa noqonaysaayo waxaas umaad maarta inay kugu soo socdaan in waxaa la yidhi saddex buu qofka ka dadaa cilmi barasho dadaalkeed camal u shaqaystay wax ka dhigashadii iyo cibaadada rabbiya ku camalfalkeeda weelkaad sidataa weligaa u daloolaa xataa wax kuu dhigma maayan tixdii aan u galo haddana intaynan tixda u gelin abwaan haye miyaanay waxaasoo dhanba ka weyneen soo jiidashadan isagu soo jiidanaya adigu og haddana aad ku socoto horta wixii aad barataaba waa balwad baa layni idinkuba dee in yaroo dawaa haddaad smariso eedhe dee beritana waad u baahantay ilaa haddaad ka daysa wejigaa sabaayadu egaanaye marka waxaad barataaba waa baaska ma garatay marka waxa weeye adabtan marka hore ciyaar baa lagu baranaya iyo qofku dhallinyaranima iyoba gelinaya marka dambe jirkiisa iyo dhiiggiisa qofkii la qabsanaya laba iyo toban ka markay gaadho waa inaad xerada meesha jaadka dul taagnaato haa balwad kastood barataana haddaad balwad kasii xun barataana iyana waa lamidu marka waxaad barataaba waa baaska haba u yaraatay shaxda odayaasha ciyaara saacaddii shaxda markay gaadho haddii la eedaamo wuxuu dhayaa boortaan kasoo yar tuura afartii shaxdahay ka turubka ciyaara macalmeyle balwad haddaad maqasho waxa weeye nafta cajaayib oo nafta wixii lagu tacliimiya way la qabsataa raggan iminka dee culimadeena misaalada subax adima subax kasta yaa toosiya cidima toosatay adhabta naftiisaa la qabsatay inu xilligan tooso balwad bay noqotay marka wanaagga haddii balwad kuu noqdana waad la qabsanaysaa xumaantii haddii balwad kuu noqotana waad la qabsanaysaa tixdu waxay odhanaysaa adduunyadan giraanta ah ee galab carrowga ah waxa gelinba soo mara mahadhooyin gaaroo taariikhdan guunka ah guudkeeda fanatee gaarriyow ayaamahan waxa gadatay maankay naftan geedi socodkii noloshuwa ku gaadhnayd gudub uga tallowdee gaadaaga shaydaan gadaal uga dhawaaqee guracana ka baratay gaddii ayaxa noqotee girisihii iyo diirtii geedaha la xagatay dhulku guricas jiilaal xooluhu ku golongolay gacayriya naqdoontee garbaduubka ugu xidhan goobaha dunuubtee guuraan fadhiba ool gidaarada fuqweyne kabadhkabadhahaysiya falaasadaha gaarka ilaa wax kale kama shaqaynaysid kolegaanka nololeed nimbegadu ku joogaba nafa galabsigeeda guul lasoo hordhigaya xalay gelin dhaxaadkii anigoo gol ceebeed genaya uu kasoo raray waa naftee oo guudkeenay dermadan leylkii gelgelin jiray hurdo gaadhi maaya hadba girgiru jiifsiga anigoo garaadkay gorfaynaayo gucashada waxaan igu gabaanaday goobahan waxyeelada waxaa gaantif socod iyo guuro iigu soo galay qaadkii iyod gugumiyo guumays ciruubiyo geesuulo moodo gafuurkiisu dudayo raadkayga soo guray gaaranoo jiifuu guudkayga taabta wuxuu gooni ii yidhi gurayow sidii gaban isagoon guweyneyn waalidkii la gowracay waalidkii la gowracay ama galab colaadeed gabadh madigii laga dilay waad guud madowdoo sidii aar laganay baad ii soo kurxamaysaa sidii gacan ku dhiglaad ishii igu gubaysaa aniguna guhaad iyo gaf baan kaa tirsanayaa gabangaabso oo toos gogashayna inoo fida aan gorfayna xaje kacbi ilaan wada hadal leh ana caragaliiliyo ciiligu garoodhiyo murugadiiyo gohbaan go'allah wanaayo gama iguma ognayn nin ragana kulloy guluf gundihiisa weeye gaadada ula sara kacay guurahani soo galay gini layga qaadiyay dhacna waan gucanayaa u guntaday garnaqsiga gogoshana u kala furay adigaa gudaayay soo gebi dhac baan idhi isna gurxankiisii golokeyn warkiisoo garaadlaawa igu yidhi
moogtahay gasiin iyo geedsan aan la gubin iyo galad ee babixiyo horta inaan qabsoo rahay anuu geysan xuma gaar maxaad igu gelaysaa war miyaanad ogeyn nasabka ninka la ixtiraamayo rubaca loo qaado dee inaan anugu ahay anuu dhib gaara geysan maxaad se markaa wuxuu iga soo galay sida joornaalka wagarta iyo maasha allada maarta maasha allada buu iga soo galay ana eray gaashaansiga wagar wagar gaboodsada doodana ku gudagalay garashada la ciiftaa gasiin aada ku moodee maadaa gaajacar iyo geedsankii gelid iyo garow subag la noqon kara maadigaa goob sawro gooskeeda geli kara nafaangeyin gadaafada maxaad ugu gafaysaa geedkii jaadahayo wuxuu yidhi galgalashada gaban yahow daciifkii gudcur baad gudaysaa geyiga inaad ku nooshahay gidigii rag iyo dumar gabalkii u dhacay iyo waagii guduutaba gago wuxuu u tuban yahay gargaarkayga caanka ah goortaan ka maqanahay goboladu ma fiicno dalka gebi ahaantii geeri baa ku jiifto farxadi way ka goran tahay wuxuu yidhi markaan soo geli waayo dalkaba waa bantu halkaas maanba soo dhacay halkaas la wada tuban yahay farxadu way ka guran tahay galabtaan imaadana sidii guurta madaxeed ama garaada iyo boqor gaadhigan ku suganay wada garab gucleeyaan garba siman mashxaradu iyo gamaca furan iyo sacabkuna gelbiskayga weeyaan gaarna waxaan u leeyahay durbaanada gariiriya galeerka iyo siidhiga gurxanka iyo dhawaaqa leh gurayow haddaa duda gacalkaygu kaa badan waxaan idhi ku garashada geed yahow galbeed iyo guri xaasidiyaaliya gebidadar ka soo gaay geedka laysku fala iyo qataar guurayaa toofuroreysa garaadkaad galabdaris u noqoto gobinaad ka dheer tahay gaadiid ku qaadaa nabad lama gurgurtay gabgab iyo waxyeelu la soo gabargurdeeya gobinaad ka dheer tahay hanti gurashadeed iyo danyar gancagoeed iyo galbis lacaga mooye geyigaad igaga timi khayraad ma geysto aan facaygama soo golo naafaysay gobolana gocomada dhaqaalaha miyigana gumaadoo waadigan gelgelinta iyo gaga dhagaritaaliyo geeriyaad ka wada dhigay geediyo barashadaadii godob aana reybtay iyo gubashaan ka taransaday gadashada u sabab tahay geediyo barashadaadii gaashaanqaad hawaabiyo shibad guudka dabato iyadoo gashaantii xishoodkii ka guuriyo hooyo guriga diidiya dadku golofka caydhiyo goblan buu ka taransaday gadashada u sabab tahay geed yahow daraadaa gabgab xaajo noqoto naxli gunudo mooye galcadaba miyuu tala go-aankeeda dhiibaa ragi geeli dhaqan jiray sukanoo adiga kuu go-ay gaadhka nagawareej u rabi gacalka kaa qabay geedkiisa alabi geli maayo hadaloo runta kama gabanayo god markaan ka saaraba gabood waayi maaye gurayow haddana yidhi waxaa tahay gardiida ina ahanay gargaaraha dadba wada ana eray ku ganashada kala gaamin maayo waxaan idhi gumeeyow inaad tahay goodoonshaha guul oomangeliya golangoliya aadmiga caawa waxa ku garan layd geyiga iyaga culimmada geedu kaa wacdiya siiyo waayo aragtan iyo guba goorba waxaad samaysaba goobjoog ku ahaayo inta aanad gacanta iyo gowskooda gelin ee guudka kaala dirirtay gadashadaada wada naceb waxaan idhi gumeeyow hadday golaha joogaan caawa waxa ku geli leed wajaaf kugu gambiyi leed askaxaaga guri leed inta geesi liiteed qabsinada gufaysaed gaastari ku beertiyo intaad gaban qataarteed garmadoobo waasheed garaabada ku saxirtay gaafwareegta suuqyada ama aad geeyaan ugu gaagixisay guurkeed haddaan guurti qaadiya xeerbeegta goysiyo waayeelgurada ugu jirin doodu waa magudubta oo laba gaar isula baxay kama soo gudbaysay gabagabadii wuxuu yidhi yar ku soo gayaxanaa sheekadu gundheeraa isgaruwsan weynee talooyaana kala gura ana ugu ganaanaday abaan garasho dheer iyo nin gorfan yaqaan iyo garyaqaan inooge halkaasay garyaqaan inoogee bay istaagtay waa halka ay saaxiibadeeda kalena iga sii daba qaateen xamdey waa tahay waa halkii silsiladaba furtay ay la soo wada kaceen maxaa la idhaahdaa ha idhaahdeen balla aynu garnaqo guri iyo qaadkii halka isla mareenna ina qaadkii raaciday ina adigii ku raacday ilaahay ha u naxariisto wardi isagana waxaan leenahay naxariista janna ilaahay ha ka waraabiyo waa tahay weli waxaynu kusii guda jirnaa barnaamijkeenii farkamo qodna baan odhan jiray faanoole dee abwaan baaba aynu caawa abwaan guriba baynu ka hadashayno barnaamijkii keenay ma waqti baynu eegaynaa waa tahay magaalo jooga xumo iyaduna waa ruwaayad waa ruwaayad buuq siraatana waa la yidhahdaa waa la yidhahdaa buuq siraata la yidhahdo waa barnaamij aanu qabanay waa barnaamij waxaan ka matalayaa magaalo joog xumada anigoo meel fadhiya iyo shaxaad xumada ayuu barnaamijkaas ka hadlayaa marka waa barnaamij aan ahay maraboob oo layska kay furfuri kari waayo oo nin iyo gabadhiisa xataa isku diraya dee magaalo joogxumo warkaa dadka waynu istusi doonaa iyadana waa tahay magaalo joogxumo intii aad ku dhex jirtay intaynan weli daawadayaasha u geynin ayna daawanin intii aad ku kala dhex jirtay ma lagu soo dacaadeeyo ma lagu yidhi abwaanow dabeecadda aad matashay waaba annagiiba ayaad naga hadashay dee haayo dee meel lama odhane laakiin qof kastaa wuxuu yidhi waan arkay ninka aad sheegiso waan arkay cidda aad sheegiso ha ayaa la wadayna ha bal haddaba soo dego ha dee niyo uu ilan jiqba baa tahay ma garanaysaa muraada aniguna leh anigana aad iyo aad baad ihaa balse niyadu marka lagu baahdaba jiqba noqda inaada sheega baahidaada ayaan kuuli bal waaye ina mari ina soo dejiyo dukaanka waxaa doonta ka yibsoo bal ina mari horta bal ina mari dukaankana ii raacaysaa maya adugu ina mari howlaha ka dhamaystay
sigaal gurigeega laguma cabo adnoo waxaad leedahay qof weyn oo hooyadaayo kalaad leedahay sigaal dabkayga soo dejiso waxaas oo kale waa qalad haddaad odaygii sugayso
أضيع مو كوي ما ياي شاد كان يو حنط كله كده أضيع أضيع كل جلاد دم بابا يا بدك معنى البصر دي أنا وحنا كورا قرب ما ياي كيف عارفني فار تلت خلاص يستجع شفرها طري أنا يقول قاعد يستجع كم عنا كل جسمه مقيم أنا وحافدي تمام مش تقول كل جسمه ما فرس فار وحقول هدو أضيع مو مقيم سجل نمع بقول جاي حافظ إذا عرفت إذا نمع بتوضي يقول نمع بقول قول جاي ما عندك قيشة ما تبتي إما كان تضيع قرابنا دير عرفت إذا هذا يقول ما دنا بقى أضي جيبي يقول ما تبتي مشاكل ما بكن عيا هذا قم بملي جد بملي إني يبدا وقالت الله هو حاسو قرابي يقول سنمي وهذا ماشي يدا يدا تمشي وما كانت تقالي نك هاجا إن أولي أنت أهليتك حيران أورنا البراتو دمشي هل يمكنك ان تكون مجرد يا حبيبي يا صور على اليوم يا ولو شلونك فار هو تشرا سلامك هو رئيس بريبي يا رئيس الدمش قال هو قال انا ربط قال لي سوق السوقابه هي ربط يا فلا ربط لا صبر شيء حاضر بالفهمي يا تو سوق صور ابينا انت يا خلا فلقات انا وافق يا بنه ما كذا السوق اللي سن حب بد بفقر انت هنا صحنت انك ما بكره كلام هي يا بيا سوي وقت سنه وين كمير عايوا هذا كف طلبا كله وريا لا هي قام وريا لا هي قام يا أكولدو ها أكولدو طب بعدي كنت هاف أفلقة الكاس قال أنا عبد يوا كولدو وأنا كان تجي دون هاي أفلقة ددو ها يا أمي في عيني الله يسي بصر وين أسكو تحت هذا مني تمي وأنا كان تجي هذا صاير هذا يا تسكت تم حال حقاً ما حوصل حال قول لا والله ما كانت تجي وأنت قلت لي لكم ما ويا غني وأنت ما عرفت إن قال شوف كيف أنت وأنت ما عرفت وأنت بريا وأنت بريا شوف كيف أنت وأنت كأنه قال لي أنا رتب من هذا فرب فورنا هناك فرب فورنا هذا هذا يا أبو أبو معي الله كلام معي الله كلام ما قال كلام إن قال شوف كيف أنت بريا أنت تصدق راعي أنت تصدق راعي أنت أفصل ما هو أفصل هو اللي معي وريا أنت نطق أنا ما أدري isweydii gamoodka ana maanta ila gala waxaan la goosanay waa nin goobmado huwan gaadadu cadaan tahay
waan ninka aan ku dhiglaa dadna weli guun weyn waa hadii uu gargaar taro waan in lagu gubanaya haduu gurtareystana waan in loo gurmanaya waa geedis maris baan waa gododla yaa badan gabaldaya sidiisu goorba jiray cadceedeed gudcuri iyo cadaba socoy lacdan goroyo golakeyn laabtayda mala geli garashada fayuub ee bilgadiisa suuraha deganin inuu yahay waan inaad ugu cad jecel haddana guluf ku weerara goobaha colaadeed waa geesiga hormuudka dirirtana gadaal mara garbi waa nin fanan kara garab ruuxa siiyana gebiyada ka soo rida wuxuu yahayna wacad galan in la galena gowraca galcadaadii odayo ugu kastoo yimaadaba guurdoona weeyaan gabar ruuxa siiyana gaaridu horu qabay wuxuu yahay nin guursada ninka go'ay gaf weeyaan gardarana u sahan taga guudka runka ganacsi guntigiisa waa been kun iyo goob midku yahay gaaliya islaamkana yemu la gol yahay googa wax garashoy ciga leh gaarsiin adigu aan garan weli guurtada cuqaash iyo garaadkiya suldaanada garyaqaanka isaga golaha ugu horeeya wuxuu yahay guddoonshaha taladii gurcantii xaajadii galgalataba geygana wuxuu yahay birmageydadiisa isu gabaraweyn ee isugeysa malaho isweydii gadu yahay garbihiisa daraja garooma ku taxato wuxuu maamulaa guluf iyo geesh cadaawaa geestii uu doonaba guutuu ku saaraa marbu gaas dhagoolaha gurta ayaa gamuunada godo baan tirsanayaa garbasimeen ugaarsiga gees kastaba ha loo rido goray goray ha soo dilo idinkula goray dila geeskoodir kulaylka lagu goosan karaya hala suguna geerida haw galaan dameeru hadba guunya kii dhaqa garbleyda duushana hadda gacan la gaadhaan guguula waramaya isigiyo galow dila tuka laba gardaaqay haw dhaxeeya guratada gorgorka iyo xuurtana ka gudubta xeebaha inta kaleena geligii ha ku gabata kaymaha gaadoweyn oo arkale uu ka guuxisaymaha dhaqankiisa gubarta guudkana ka cadarka ah urta ayaa ku garan kara jeegan gadoodiyo guudki jirjiroolaha midabkiisan gabashiyo wada gurungurcoodka daymaya ku kala gura hadduu goodabeeskii guuleed ku yidhi beri isma gaadha dad iyo bahal labadaba isagaa geeya miyaa garan karaysaan mise gurxankiisa iyo raad gadashadiisa rag u gadatay maankoo nin waliba ka gaabsaday waa ninkaa kunka dhaqan ee isku jiro lahay waa gabaldaye markaan macnayana waa danaystaha dadka maxaa dhahda dantooda un raacsada danta dadka kala eegan ayay ka hadlaysaa waa danaystaha ayaa gabaldayahaasa ayaa jirjiroolahaasa ayaa noocaasa waa tahay intaasaan kaga hadhana wana cudur ilaahay ha ka daweeyo jacburki aynu sugeyna tiibin ka horeysiina waa tahay qosalka inoo dambeysiinaya wakaas tiihiyaduna waa gabay tiihi waxaan tiriyey berigii dhaweeda aan ololayaasha iyo doorashada ku dhex jirnay waxaa la yidhi xamdaay ninba reer magaalaba miitago geel halbaa lagaga tegay waxaa la yidhi warhashaasi way dhalaysaayeen markay fadhiisato ilmaha yar labada qamcood iyo madaxu soo dhiibanaya geel markaa tuur buu leeyay waad ka dhalanaysaa caynkaas qaabkiida uga dhalinaya loo tilmaamay dabeedna siduu hashii u daba socdmay hashii fadhiisato neef dabakeena baa kasoo dhacay wuxuun buu arkay laba sibrood iyo dib yaroo halkan jooga isagoo yaaban waxmakani mayuu tolo dhalaya misoo ma garad ninkii kaga tegay baa yidhi warhashii ma dhashay maxay dhashay buu yidhi imikaa mid horri sii gelayaabe markaa markastoo inuu isnahano dee imikay hashii idiin dhalaysaa iyo qaraannimada iyo horumarkii inbaad arkaysaa mushkilad hor loo sii gelaysa markaa taasaan ka sameyn waxay odhanaysaa beryahan tiihi baa jira tixiyaha ayaan kuu marshaa ilaah bay tiisatee talooyaan kaa sugnaa taariikhay yaan qornaa tawfiiqay xaggaad jirtaa wax soo taransuu dadkani tan iyo tiibow socdee kumee tacabkoodiyow matooja hashaan wadnaa matoorin baan daba sinnaa toliin lagu maalaa iyo maqaartu kale uga bixi sidaan talo uga gudbaa wax garashaa tacajab leh aqoon-yahankan tuhmiyo hormuudku markuu tirsado tabtii dhooreexintamo ee shaashada la soo fadhiistadee tabtii dhooreexintamo amaba tidcaddihii la biday qalqaali u taagan yahay waayeelnimadii tan tahay suldaannimadii la tabay barbaarta maxaan tusnaa taranta aayaha dambiyo tagoogaha kuwa ku jira tilmaansadayaan idhaah tusmada waxaan uga socdiyo tusaaluhu wacadiyo su-aashu waxay u taal bulshada la tabcaamiye wareerka la teecaysaay maadaa marka tiir la rabo tukuba beeca boocaha ka jara maadaa tiin qodaxla iyo taabkaaga ku beerta ciin haddana timiraad cuntiyo tufax bisil laab ka jecel maadaa tukayaal korsada wax kale kama taransatida dhawaaqoodun tirsada tusmada waxaan uga socdiyo tusaaluhu wacadiyo su-aashu waxay u taal tiyaatar dugaa qabsaday bulshada tubanayta kale haddaan ka staraarsan iyo damca taganidu shaqayn nafteennuna been turjuman oo aynaan tacliinta jaanin lagu tababaro ahayn ciyaartuna tumur turub ahayn khamaarkuna toonka ool markaynana tobanlihii iyo lixlaha wada tuuranayn taasaad ku heshaa lahayn adoo togan kuwii ku helay xag iyo toban kuula kacay jarkay ka tallaabsadeen kii aad toddobaatan jir ilaa taxadka u gashiya kawaanka maxaad u timi tabcada uu soo watiyo tabtiisa nimaad og tahay xeeshiisana aad taqaan inaad sacabka u tuntaa sir bay ku tallaanatay tafsiir waxa kuu qarsoon tusmada waxaan uga socdiyo tusaaluhu wacadiyo su-aashu waxay u taal waxaa tahay waaye arag tacluusta qabyaaladeed kun jeer ay tumaatido turxaan badan baad ogtahay tolay ruux lagu barsaday qabiil tartankii ku yimi muxuu qaranka u taraa dhurwaa tulut raaca la yidhi intuu la tacaalaya
tambuuga siyaasadeed guntiisa markaan tagnana taharta seediye lafaha turuqa jiilkii hilbaha tabti loo ramsan la ayaa tay loo sitaa timaadaba taalin baa tusmay jaah ku xidhe dad yahow loo soo tashaday iyana si kala tashaday inta tashataan marun xaq aan wali tabanaysan inay idin tilmaamateen miya ka talaalintii waa taxda ayra gaaban tii baa la ilaayadana in xaqiini iyo in soo dhacsataan miyad ka talaalantii miya la idin talaalayde ha dad yahow inta wax garataan maxaa wax ku dooratan habkee u dooratan aqoonyahankeenii hadduu sida dhowrida xintamo caruurtii ubadka yeenu lahana ku dayda oo kuwa la mid noqda yaa inoo suldaan ah yaa inoo hogaan ah talooyaan kaa sugnaa talooyde taariikhiyan qornaa tawfiiq xagga jirta tihi baa la ilaa taxdaas markaas siyaasadda iyo mushkiladaha ay ka hadlaysaa dejire waa tahay in gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena ku dhex jirnaa abwan waan kaaga mahadcelinaynaa anaga iyo bahda Star TV iyo waliba daawadayaasha ku xidhan barnaamijkuba waqtigaaga nasiisay in wax kale in badan waad naga qoslin doontaa jacburkii xagga dambeyn isku marina haye soo jacburkii maaha horda dadku waa kala dooqay horaan u sheegay anigu dooqaygo waxaan idhiday hablaha gaagaaban ee buurburan ma jecla waa inay idhiday taangi lugal u noqotaa adigu gaaban oo buuran weeye ma garatay waxay nagu soo dhawaanaya hablahaas isu dhaweynaya anigu ma garatay aniga wadda dooqayga marka hadda inan dooqaygaabaan dexagaane ha waxaan isleeyay kuwa burburana qaar unbaa igu qabsan doonay gaagaaban hadda dadku waa mushkilad meelande haddaad taangi caashaqdan xataa mid kugu haystad waa imaysid haddaad caashaqdo mid kugu qabsada waa imaysid oo yidhaahda anaa hortaa ka helayba marka waxaan ruuga buuranay jacayliga dhab weeyaan buurnaanta waan kugu jeclahay daa inay bidkaayay xarigada bilaashka markaad barida tuurayso sidii baasto igu taagan tahay indhaha guluu boqolo moodaaye mirin haddaan ku waayana taayaray waan banjarayaaye kuwa quruxda kuu diidaya way kugu dambaabeyne xaggayaga dahabaad ka tahay buur ku hoos jiree ruux kastoo ku eega haddana uu matagayaaye intay quruuma kugu sheegayaan xadhig badnaantaada ee xabaasuudda kuwa ku shida way ku dilayaan ima wadaadka weyn baa ku raba sidana waa yaabe sheekh wax dabiibay baa bukrahaa ma garatay kaadka laftiisa kugu dakhra maayad ma garatay wadaadka weyn baa ku raba sidana waa yaabe in nin weynoo baraaqsaday waxba uu soo bandhigayaaye badbaa ka in la buur baa hanjale baraf horta tixda waxaan soo mariyay inaan yahay casi annaga ka casaan badane aabbaha casoo waanu siin geel casaan badane hooyada casay baan u xiray shay casaan badane adoo taash casxina maan ku dhigi gaaf casaan badane ilaa waagu casaadana taladu waa inaa fanaaniin cas baa kugu dhufan hees casaan badane ilaa waagu casaadana taladu waa inaa casaataay sanad markii casaanka wadnayn wada casaynayno haddaanad inaan yaroo cas dhalin warqad cas baa taalay casaankaaga waxaad la tii guri caskiin yabaan dee markaa caashaqaygii dooqaygana ma jaasaan la mar ila dadku waa kala dooqay inkastoo dekaana kugu qabsanaya alxamdaay dee jacburkiina ha jacburkiina aynu intaa yar ka soo qaadano in waa tahay gunti iyo gabagabadii barnaamijka hal abuurka hirgalay badanaa waxaan keenaa qof hal abuura inkastoo abwaanku caawiyeen uu abwaanimadii maan gaarin in weliba da'ba ay harsan een waxaan keenaa qof hal abuura amba abwaana oo waliba si gaar ah u xiisayaan bulshooyinka ku xidhan shaashada Star TV waa tahay kumaan ilaawin faamilkii een asxaabtii intaad isku majliska haydeen intaad isku hal abuurka haydeen iyo waliba intaad islahayd bal aad gaadhid een gabaynimadooda iyo maxalada hal abuurnimadooda iyo abwaanimadooda intuba salaam bay ka sugayaan abwaan horta dhamaan intii magacayga iyo muuqaygaba taqaan waan salaamayaa hadii jeer dadku waxay salaamaan ehelka iyo ee anigu horta waxaan salaamayaa lambar kow dadka intii aanu axbaabta isku ahayn ee aana beryaha is arag ilankaan mar dhaweed wada fadhinaan ka yimid salaanta waxaa kaga xaqlay ka aana beryaha is arag dee waxaan kaloo gaaru salaamayaa hooyaday allaahi raxma aabahayn oo dhintay ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta dhammaan bulshooyinta aanu isku xidhannahay aanu isjecelnahay baalashaan ku duulay waa bulshada annagu idinkaanu nahay idina annagaa tihiin waan idin salaamayaa ilaahay raallaha idinka ahada baan leeyahay een waa tahay annaguna waxaan ku leenay mar labaad iyo mar saddexaadba abwaan aada baad u mahadsan tahay adigana xamdaay waan ku salaamayaa waan kaa ilaabayday adigani hor fadhiya adaa waxba kaga xaq lahaaye oo maanta barnaamijka nagu wareysanaye waan ku salaamayaa waxa kaloo aan salaan iyo mahadnaq u hayaa in t vgan waxaan leeyahay tv dhugasho wacan oo dhexdhexaada baa tahay staarey Star TV iyana waan salaamayaa iyo shaqaalaheeda aanu badhna saaxiibka nahay
barnaan isku xidhanay sax waa tahay anaguna waanu ka qaadnay waanu kula salaanay faamilka hooyo iyo waliba asxaabtaada aad kala baadeen en gunti iyo gabagabadii barnaamijka aad baan uga mahadcelinaynaa mar labaad mar saddexaad anagii bahda Star TV isku xidhanba waanu kaaga mahadcelinaynaa Saciid Ibraahim Dool magaca miskiin laga ma aha abwaan guray barnaamijkan waa ka duwan yahay barnaamijyada kale een waxa la raadaa waxaanu noqon doonaa laba qaybood oo la idinku barjari maayo qaybta toddobaadkan ka daawataan toddobaadka labaadna waa la idinku celinayaa ilaa qososhaan hablaha burburana gaagaabana waxaan ku leeyahay si gaar ah ugu socota maansadu leen waa tahay waxaan ku leenahay allaha ku sharfo waqtigaadna siisin waan kaaga mahadcelinaynaa kamarada quruxda badan leh caawadan heeganka waxa ugu jiray Badri iyo Xamsoon iyagana leeyahay aad baad u mahadsantihiin injineerka barnaamijku waa Cabdirashiid Cadceed adigana Ilaahay ha ku sharfo aad baad u mahadsantahay anagii abwaan gureebo waxaan idinkaga tageynaa balhankiina kamarada dhaliyo mar uu barnaamijka hal abuurka hirgalay ila safarista